in dhowaalaba dalka Mareykanka waxaa ka socday dadaallo inta badan ay wadaan xubnaha xisbiga dimuqraadiga oo lagu doonayo in xilka looga xayuubiyo madaxweyne Trump. 13-ka bishan ayaa la filayaa inuu bilowdo dhageysiga dacwadda la doonayo in si rasmi ah xilka qaadis loogu sameeyo madaxweyne Trump, balse marka laga hadlayo xaaladda dhabta ah ma aha midani mid sahlan. Suurtagalna ma aha in maalin kasta aad aragto madaxweyne Mareykan oo halis ugu jira in aqalka Kongareesku xilka ka xayuubiyo. Xilka qaadisan ayaa ah nooc dacwada oo horseedi karaysa in aqalka Kongareeska Mareykanku xilka ka qaado madaxweyne xil haya. Dadka qaar ayaa u maleynaya in dacwadaasi xilka qaadista ahi ay ka dhigan tahay in islamarkiiba Trump uu xilka sidaasi ku waayo, balse xaqiiqda ayaa ah inay tahay bilowga hannaan laba qaybood ka kooban oo ay tahay inay ka qaadaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi. Ugu horreyn xildhibaanada aqalka wakiilada ayaa eegaya cadeymaha ka dhanka ah madaxweynaha, kadibna waxay go'aan ka gaadheen in la sii wado dacwadda madaxweynaha ama ay markiiba soo jeediyaan in la marsiiyo sharciga xilka qaadista, balse aqalka sare ee baarlamaanka ayaa tahay mas-uuliyaddiisa inuu dacwaddaasi qaado. Haddii wax dembiya lagu helo madaxweynaha islamarkiiba wax laga xayuubinayaa xilka, waxaana madaxweyne loo magacaabayaa ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Trump ayaa lagu eedeynayaa inuu ku takrifalay awooddiisa madaxweyne ee markaasina uu adeegsaday siyaasad qaab daran oo ku xoojinayo sidii uu mar kale loo soo dooran lahaa sanadka dambe. Waxaa lagu eedeynayaa inuu cadaad isku saaray dhiggiisa dalka Ukraine, inuu fadeexadeeyo qoyska Joe Biden oo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii Barack Obama, haatana la filayo inuu doorashada 2020 kula tartamo madaxweyne Trump. In xilka qaadis lagu sameeyo Trump waxaa loo baahan yahay oo keliya cod haldheeriya, maadaama xisbiga mucaaradka ee dimuqraadigu uu aqlabiyad buuxda ku leeyahay aqalka wakiilada. Waxaa suuragal ah in Trump xilka qaadis lagu sameeyo. Shakhsiyaadka ugu saameynta badan gudaha xisbiga dimuqraadiga ayaa sheegaya inay doonayaan in Trump cod loo qaado ka hor intaanu dhammaan sanadkani. Trump oo ah hantiile siyaasi isu bedelay ayaa tan iyo markuu xilka qabtay waxaa haystay caqabado dhanka sharciga ah. Tusaale ahaan, waxaa in muddo ku socday baaritaan ku aadan xidhiidh la sheegay inuu la leeyahay dowladda Ruushka, diidmada uu diiday inuu shaaciyo dokumentiyadiisa canshuur soo celinta iyo lacag la sheegay ayuu siiyey laba gobolood oo la sheegay inuu xidhiidh la lahaa, balse dacwadan xilka qaadista ayaa sidoo kale halis ku noqon karta mucaaradka ku dhiisa, taasi oo ka dhigan in deegaanada jamhuurigu ku badan yahay ay cod ka waayaan musharaxiinta dimuqraadiga marka la gaadho doorashada soo socota. Cumar Cabdi Cumar, Televishinka Horyaal, magaalada Hargeysa.